بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام يا إدعاء دلكر شغاله هذا هول وذينا هذا. وحن ليه هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدباء مهتمين شغالها لأن أقاسم ياشا مضحضة ريو دلكر سلام كبعدي. أنا جو حلي رها موسى محمد هذا. وحن أهي وذي سو شقين يي إلا أيو أفرتن صلوا مدة وحن كسو شقين يي قيبها بلوسكا صوماليا هدي تاي هدي بوتلاند هاي وحن تاجنا وجب شو كها وبلوسكي مركها شو جيها مركي الأساس يي دولة دي بوتلاند دولة دي بوتلاند وحن جب شو جوها وحلو أساسي waxaa lagu aasaasay dib dhaqaale la'aan meel zero ah oo aan waxba oolin ayaa laga aasaasay ragii markaa madaxda ka ahaa oo ay ka mid ahaayeen maxamed abshir abdullahi yusuf ahmed iyo ismadii baabuur ku socon mayne waa lugeynayeen guriyo la dego iyo kuraas lagu fariistana haba sheegin horta meeshii laga soo qaaday halkaasay ahayd waxaan leeyahay nimanka maanta hoggaaminaya umalayn mayo ma aqaan labo ama saddex wax la mid ah inay ka joogeen laakiin xilliga iyagu ma ay joogin nimanka maanta hoggaaminaya goob joogna kama ay ahayn waa inuu naqaan iyaga waxaan kula talin lahaa war maanta ayaad xukunka haysaani dhulka nabad iyo barwaaqo iyo lacag iyo iyadoo meel uu maraysa laguma keenine meel fog baa laga keenay dadka wax ay ku qancaan adeer ku hoggaamiye dadka reer Puntland waxaan leeyahay warnimayow meesha aynu ka keenno waa ogeyn dhibti aynu ka soo marrayna waa ogeyn xilliga la soo gaartay raggii maalintaa soo aasaasayna maanta haddii cid naftu kaga jidho waa laba ama saddex nabadgelyada aan ilaashanno aan ku taxadaro wixii dhib ina ku wada isku gacan aynu saarro gorgortan iyo hadal kuma jirto Puntland iyagu in lagu daro ma aha wiilka yarka oo maanta 15 jirsana jiro iskuulka dhiganaya marka la yiraahdo Puntland xageeda Puntland horta waa dadka iyo dalka ma aha xukuumadda iyaga marka laga hadlayo wiilku waxaa laga rabaa 15 jirkahay inuu isagu leeyahay oo ilaashado wiil ee uusan u arag iskuulka stationka isbitaalka dhulka geedka xoolaha xukuumaddu ma leh وحاره في بوتلاند يلا يان لو عياري يان اسبار لو دغان يان ديبات لو جيسن تا جيسا ان اسك تاغنا ان ولا الىلن نيمانك هوغانك هي وحان ليه وح قيب هورتو وحن لو وداغنا سوماليا مدحوينها بوتلاند وحن اوغا فدينا سوماليا waxba ay qaybsatay wixii ay qaybsatay wixii aan ku lahaan jirnay waa naqaan isaga wixii aan ku lahaan jirnay baan uga fadhinaa siyaasadda maanta isaga hoggaaminaya taariikhduna wax walba waa ay qoraysaa hoggaamiyihii ugu horeeyay oo Puntland wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf hadaladiis waxaa ka mid ahaa reer Puntland wax aan idin aafixin idin soo qaadimayo Soomaaliya waxbay kala leedahay waxba la qaybsadaa nin walba xubin buu leeyahay xubintayadii baan uga fadhinaa ma qaadanayno wax aan naafixin laakiin waxa aanu leenahay oo aanu qaybta u leenahay karabna waxa la leeyahay dalka waxaa lagu loo horseedayaa qof iyo cod waa wax qaali ah waa wax aad u fiican aad baan u soo dhaweynaynaa aad bay u fiican tahay xisbiyada badan qof walba inuu codkiisa dhiibto anigu raali waxaan ka ahay inaan codkayga dhiibto aad baan u jeclahay ee aanina codkayga ku hadlin laakiin waxaa la rabaa in lala yimaado iyada sidii lagu gaari lahaa
oo aan khalqal ka iman yaa laga rabaa hoggaamiyasha laga rabaa ma hayna aniga laga rabaa hoggaamiyasha laga rabaa laga rabaa hadii ay keenaysa khalqal laakiin oo dib imaanayo ma yeelayno wax walba nabad gelyo aan ooga maynsan iyo dhulka inaan khalqal gelin laakiin haday iyagu keenin karaan hukumkiiba gacanta ku hayaane waa looga fadhiya dadku uga fadhiya dadkana waxaan leeyahay urwaaficanta qof iyo cod soo dhaweeyay hadii ay keenaysan nabadgelyo-la'aan ma yeelayno haddaan idin sheegina idinka waxa la karaa halkii nabadgelyada aad idinku u gaarsiin lahaydeen dalka qof iyo cod yaa la idin karaa dadweynaha waxaan leeyahay ur qof iyo cod haddaynu helayno wax fiican weeye inoo daayay yaynan ka hor imaan aan soo dhaweyno sidaasaan leeyahay dalku wuxuu marayaa meel adag abaaraha taagan aan nolosheennii kola dadkeennaan hadda nool aan soo marin dadkii dariiqyada ku baktiyayaan dhib baa taagan xaqiiqatan magaalada Burkina aan ka hadlayno kuwa iyaga oo raadinaya kiilooyin bariisa oo caruurtii wata caruurtii baa warulaysa oo dhibkoodii magaalada yaallaa hadda guddiga abaaraha waxaan leeyahay adeer gobolka bari iyo nugaal soo dhaafu oo noo imaada annaguba nugaal baanu nahay gobolka bari iyo nugaal soo dhaafu mudug imaada buurtina waa nugaal imaada ha ka maqnaan nini waa taagan tahay dhib xoog laa taagan dariiqa looma mari karo iyagana sidaasaan leeyahay dadka waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo buliiska waxaan leeyahay shaqeeye adeer annagu waa ka tagnay waa ka odayognay waa ka gabownay xilliga annagu aanu shaqaynaynay oo buliiska ahayn kiis baa dhacay waa la waayey nalkama akhrisan jirin maba aanan ku hadli karinba dhib baa dhacay waa la waayey dembi baa dhacay buliiskii waa waayeen absoluti inta meel yimaadaan maba oran karinba adeer shaqeeye shaqeeye lacag la'aan ku shaqeeye dhib ku shaqeeye waxa shaqa layd ka rabaa laakiin waxay u baahan tahay dembiga marka la helayo horta aqoontiisii in laleeyahay buliisku hata hala tababaro ciidanka buliiska tababar dhab ah la geliyo haddaan qofku uusan aqoon waxa uu ka shaqaynayo ma shaqayn karo nin buliisa oo tuuta gashan oo qori wataa nothing waxaa adeerba waxayn karo buliisku ha shaqeeyeen intaasan allah asalaamu calaykum moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam